fiildigay jecel yihiin, sidoo kale si loo soo saari lahaa arday jaamacad ka soo qalin jibisa taasoo awood u leh waxna ka soo saarta ama wax ka qayb qaadata tayeenta iyo maxaa la yidhaahdaa bulshadeeda kaalin weyn ka qaadato. Ka jaamacadaha jaamacadda Cadduun waxay ka mid tahay jaamacadaha kaalinta weyn ka qaata, haddii ahaan lahayd inay koorsooyin bilaasha u qabato ardayda sekondariyada iyo bulshada dhammaan qeybaheeda kala duwan, sidoo kale inay koorsooyin badana u qabatay dad badan ay ka aflaxeen oo ka hadlaya siday ku dooran lahaayeen takhasuskooda, ardayda siday ku dooran lahayn horaan u qabannay, aad baan ugu dhiirigelinaa. Ka jaamacad ahaan waxaan aaminsannahay in ardaygii haddaan doonayno arday tayo leh inaanu soo saarnay inuu u baahan yahay practical inuu helo, sidoo kalena inuu helo koorsooyin kaabaya aqoontiisa sare u qaadaysa inuu helo laga maarmaan inay tahay. Ka jaamacad ahaan aad baan ugu dadaalnay, taana waxay ka qayb qaadatay win rate-ka ama heerka dadka jaamacaddeena ka baxa gaar ahaan caafimaadka inay bulshadeeda ay u shaqayn karaan ama ay u shaqeeyaan guud ahaan magaalada Galgacyo iyo nawaaxigeeda intaba ay ka wada shaqeeyaan. Taana waxaa ugu wacan practical inay heleen, sidoo kale short courses-yo dhisaya aqoontooda inay heleen. Short courses-yaasna keliya uma qabanno jaamacadda dadka dhigta ardada dhigta keliya uma qabanno, ee bulshada oo idil way ka wada faa'iidaystaan. Marka program nooca oo kale qabanayno si bilaash baan ugu wada qabanaa, si ay dhammaan bulshada ay danaynayso waxbarashada ee programka ay faa'iidaystaan. Win rate-ka jaamacaddu inay ziyaado waxaa qayb ka ah in ardayda aanan maxaa la yidhaahdaa suuq buuxa aanan ku dhiirigelin inay qayb ka noqdaan ee meelo fursado ka baahan yihiin inay aadaan, sida degmooyinka qeybeeda kala duwan inay fursad ay ka raadiyaan, taasoo keentay inay dad badan ay ka wada shaqeeyaan degmooyinka. Programmadan qabanana badana waxaanu sameynaa case study. Case study-gan wuxuu ka saacidayaa dadku in problem jiray sida loo xaliyay qaabka loo wajahay buu ka saacidayaa. Marka waxaan aaminsannahay jaamacad ahaan iyo jaamacadaha idin magaalada ka jira inay u taagan yihiin siday u tagan lahaayeen dadkooda si ay qayb uga qaataan bulshadooda iyo wax soo saarka bulshada si ay qayb uga qaataan. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa.